ayaa sameeyay dastuurka sidee se loo sameeyaa. Taariikh ahaan, dastuurada waxaa qora waxna ka bedela madaxda siyaasadda iyada oo dadweynuhu waxa ugu yar uu ku daro. Haddiiba ay taasi dhacdo, hannaanka qorista iyo horumarinta dastuurka waxaa la siiyaa muhiimad yar iyada oo diiradda la saarayo waxa uu dastuurku ka kooban yahay. Xisbiga talada haya ama xukuumadda markaas jirta ayaa hoggaaminaysa bilaabaysana geeddi-socodka qorista dastuurka. Waxaa laga qaybgelinayaa siyaasiyiinta iyada oo loo baahan yahay si sharciyad loo helo in laga qaybgeliyo dhammaan xisbiyada siyaasadda hannaanka qorista dastuurka. Sida badan, koox garyaqaanaha ayaa dib u eegis ku sameynaya faqrad ama qodob kasta, maadaama eray bixintu ay tahay inay noqoto mid leh micne qaanuun, maadaama ay yihiin garyaqaanada iyo garsoorayaasha kuwa turjumaya carqalad kasta ee dastuuri ah. Waa in dal kasta oo qaadanaya dastuur cusub uu ku dhaqaaqo hannaanka laga wada qaybgelayo, waana inuu adeegsado aqoon isweydaarsiyo iyo kulamo wada tashi oo lagu qabanayo guud ahaan dalka. Tixgelin gaar ah waa in la siiyaa sidii hannaanka loogu soo dari lahaa kooxaha goonida loo riixay oo ay ku jiraan haweenka, dhallinyarada iyo dadka naafada ah. Baraarujinta bulshada ayaa laga maarmaan ah si loola socodsiiyo hannaanka loogana doodo arrimaha uu muranku ka taagan yahay oo ku jiri kara dastuurka. Dastuurka sidaasi loo jaangooyey ayaa markaasi dabadeed lasoo bandhigayaa si dadweynaha uga sii doodaan. Wejiga kama dambaysta ayaa noqonaya sharciyeynta qabyo qoraalka dastuurka. Haddii laysku soo duubo, khubarada dastuurada ayaa isku raacsan in hannaanka soo socda uu samaynayo dastuur dhisid wanaagsan. Is-afgarad hore oo ku saabsan mabaadiida guud oo qayb ka noqonaya wejiga hore ee dastuur dhisidda, dastuurku meel gaar ah oo ka keenaya fursad lagu sii sameeyo gorgortan faahfaahsan oo sii soconaya si loo gaaro dastuurka kama dambaynta ah. Wacyigelinta bulshada iyo olole warbaahineed oo adeegsanaya waxyaabaha la daabaco iyo warbaahinta elektaroonigga ah.